وري لهي بمهض انا انا كو وكيل طبعا مامولكي كوبلكا انا اسكو دوه وزاره دنيار عيارها واحنا هلك سو دوينا طبعا وحا بلاامي ايماتيكي كوبلدا قيبتك قياريسا قلبيدكا وورما كعياريسا هاد بن سو دوينا كوبلكا هود اونلاين هي سو دوادا ايي دمان كوبلدا كنتي شرف بينا نو تاينا سو دوينا كما فران سو دوادا ان شاء الله سودوين تبلا كده لو خلاص كل دوران انت اللي تشوفه متى ده عيسى أتو ترتنكو زوجي سعبي أنا كل اللي ويتعلم هنا سودوين تبلا تادي هذه المهضلة يا قبل كتير أفضل سدوها عيارها سبي علينا سودوين ورث قبل كهود يو قبل كين أفضل قبل الله كروي سحية قبل كهود وابي سما وين سما لان قبل كهود أنا وابي سما لان وايو markii hore wax laga soo unkumay bal gubad leh markii dambe halkan xiliska wax lagu taageeyay boorme 1990 markaa horta gobolka awd iyo gobolka awdal saaf way isiga dhigay gobolka hello gal dalyada mid dadaran faraya waxaan faraya inay ku dhaqmaan asluub wanaagsan iyo anshax wanaagsan inta ay ciyaaru socdaan assalamu alaykum waxaan tarabaa aad baan u mahadnaqayaa sida gobolka awdal sidooda iyo dalyada iyo waayirku ay bisha dhawayeen gobolka awd aan lagala madaxda gobolka awdal ee boorme samay xishay kale aanu gurtoog baan ahaa markii halkan soo dhaweeyay gobolka awd ma isna badan ku kala kulmay oo sadex ay soo gaasay inoo ma tan wax filaya inaan isma badan kala kulli waa cibaad wanaagsan iyo qurux wanaagsan ma filaya iyo artaygana waa filaya dhowr jeer buu goolka u galay inuu maanta waa ka gali doono ayaan insha Allah ugu jeedinayaa horeen aan soo dhaweynayaa dhammaan barta sharaftan iyo dhammaan ciyaartooyga gobolka hawd iyo isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka hawd runtii gobolka hawd uu saay madaxdeedu sheegtay weeyaan waan isku xignaa gobolada kale waan si wanaagsan weyn soo dhaweeyay waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan isuduwaha iyo maamulkaba waxaan leenahay walaalayaal si noo soo dhaweeyay ma insha Allah idin soo dhaweeyay doona marka arigisa la tago amba marka nagu timaada gobolkayaga hawd insha Allah idin kale salaam si waxaan aad ugu faraxsanahay ruuxdan aadka ugu wanaagsan ee gobolka awd aan u leeyahay ilaahay tan uu ku mannaystay runtii culture-ka ah ana aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa sidii ay hooyada ugu ahayd ama aabaha ugu ahayd Soomaaliland gobolka awd aan inuu hadda raaxilkiisu gudan doono dhalinyarada iyada iyo ciyaartooyageyga iyo maamulkeygana waxaan aad ugu rajaynaynaa saan ku ballansanayn ay ku socdeen ee hore loogu yaqaanay ee caanka ku ahaayeen in aadaabtii iyo asluubtii iyo ixtiraamkii iyaguna ay marti ku ahaadaan gobolka runtii ay marti ku ahaadaan reer booramena runtii dee galabta baanu aragnay dhalinyarada aad ku fiican inay soo dhaweysay iyo isuduwaha iyo maamulka gobolka runtii dee maamulka gobolka jooga waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkana soo dhaweyn kale oo fara badan magaalada gudaheeda inaynu kala kulmi doono aad baan idin mahadcelinayaa.